Tambo and Becky, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm honored to extend a warm welcome to the distinguished panel for being here this evening in this beautiful. Waxaan si diiran u soo dhaweynayaa guddiga iyo madaxda sharafta leh ee booqashada noogu yimid caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan guddiga uga mahadcelinayaa shaqada muhiimka ah ee ay ka hayaan xal u helidda caqabadaha dhanka ammaanka ee ka jira gobolka. Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halka ay yeegsanayso. Marka hore, inaan si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hannaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. We are at a strategic vantage point between the two regions within the potential to become a major diplomatic and commercial hub. Waxaan nasiib u yeelanay inaan xiriir taariikhi ah oo xoogan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaala Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna qariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib nooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xiri karta dhowr gobol. Our strategic potential makes us a bridge between several regions. As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable, iyada oo Soomaaliya ay si tartiib ah u soo xasilayso dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon isla markaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa yiigsiga himilada. Dadaallada iyo horumarka dhowaan ka hanaqaaday gobolka Geeska Afrika waxay tilmaam wanaagsan u yihiin waaga cusub ee siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, bulsho iyo sidoo kale iskaashiga amni ee ka dhexeeya dalalka gobolka. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea waxa horseed u noqonayaa inaan xiriir xooggan iyo iskaashi intii hore ka weyn aan yeelanno, arrintaas oo dan u ah dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa kaleba. We have seen increasing commercial investment and security assistance. Soomaaliya waxay ganacsi, xiriir dhaqan iyo mid diimeed oo soo jiray qarniyo badan ay la lahayd dalalka aan soo xusay. Waxaan xilliyadan dambe kordhay maalgashiga ganacsi iyo iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya dalalka aynu dariska nahay, kuwa gacanka cadmeed iyo Soomaaliya. Our proximity to Gulf neighbors also brings shared security challenges. Sidoo kale waxaan u nugul nahay inayna saameeyaan dhibaatooyinka ay sababto arrimaha ka dhasha burburka dowladnimo ee ka jira gobolka. Soomaaliya ayaa udubdhexaad u ah isku xirka dalalka gobolka sababtoo ah Badda Cas iyo dalalka Afrika labadaba way ku taalaan. Masaafada dhow aynu u jirno dalalka aynu dariska nahay ee gacanka cadmeed waxay ka dhigan tahay inaan wadaagno caqabado amni oo isku mid ah. Waxaa ka mid ah caqabadahan argagixisada, isku gudbinta hubka sharci darrada ah, socdaalka sharci darrada ah iyo daroogada, sidoo kale faragelinta joogtada ah ee gacmaha shisheeye, kuwaas oo dan kale inay arkaan Soomaaliya oo burburta, iyo sidoo kale kuwa ka baqanaya inay arkaan annagu ah xubin istaraatiiji ah oo dib ugu soo laabata doorkii aynu ku lahayn gobolka. Caqabada badan ayaa weli in horyaal oo ay ka mid tahay dagaalka aynu kula jirno argagixisada. Waxaynu dagaal kula jirnaa argagixisada, kuwaas oo badanaa Soomaaliya ka fuliya weeraro cadownimo oo argagixisanimo leh, balse saameynta argagixisada oo keliya ma ahan mid ku kooban xuduudaheenna. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay horumar la taaban kara ka samaysay qorshaha dib u habeynta waara si aynu wax uga qabanno argagixisada, fursadna u siin lahayn dhallinyaradeenna, iyo sidii aynu u xakamayn lahayn fursadaha ay kooxaha argagixisadu ku helaan dhaqaalaha iyo hubka.
waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay'adaheena dawliga ah, tayeynta iyo qalabeynta ciidamadeena qaranka, wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteena adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Dagaalka aynu kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Isbeddelada aan ka sameynay Soomaaliya gudaheeda si aan dib ugu dhisno bulsho wada jirta oo barwaaqo higsanaysa iyo rajada xooggan aynu ka qabno ka gudbidda caqabadaha dhanka amniga waxay ka dhigan yihiin inay Soomaaliya safka hore kaga jirto dadaalada aynu wax uga qabanayno caqabadahan. Ma jiro hal dal oo keligiis wax ka qaban kara, balse waxaan rajaynayaa inaad hadda iyo wixii ka dambeeya aad Soomaaliya u arki doontaan dal xubin firfircoon ah, balse aan ahayn mid uun taageero la siiyo. Waxa aan diyaar u nahay annaga oo ah dal ku yaal meel istaraatiiji ah inaan noqonno buundadii isku xiri lahayd gobolladan muhiimka ah, annaga oo sidoo kale la shaqaynayna xubnaha kale si aynu u wada dhisno Soomaaliya mustaqbal wanaagsan leh oo ka faa'iidaysata goobta istaraatiijiga ah ay ku taallo, middaas oo ay mahadin doonaan Soomaaliya iyo gobolkuba. Waxaan u rajaynayaa guddigan inay ka miro dhaliyaan dadaalladooda. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaynu yeelanno wada shaqayn fiican. Wish the panel well with your deliberation and analysis and look forward to further engagement with you and I thank you. Your Excellency, my brother President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen. President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation. Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1947-kii, xilligaas Soomaalidu waa ay mideysnaayeen, waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aad loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aad u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaallada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa leh qab. Markii dagaalkii sokeeyay ka qarxay Soomaaliya 1991-kii waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan. Waa inaad midowdaan. That we really are very much with you as you strive to overcome the problems that Somalia has been suffering from. And we're quite convinced that you are going to succeed. That Somalia will unite again around this great vision of a Somalia, that Somalia, of which the whole continent was very proud.